sharaxii madaxweyne xigeenka ee xisbiga wuxuu dayas casli cabdirashiid xasan mataan ayaa waxa lagu soo dhaweeyay magaalada buurama ee gobolka awdal warbixinta murtaas ku saabsan waxay noo haysaa wariye sucaad jaamac qalin leh soo dhaweynta ballaaran ee loo sameeyay aqooyahan cabdirashiid xasan mataan oo ahaa musharaxa madaxweyne ku xigeen ee xisbiga mucaaradka ee u cudda isla markaasina dhowaan iska casilay xubinimadii xisbigaasi u cudiyay musharaxnimadiiba ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhaweeyay duleedka deegaanka gorayo cawle magaalada boorama soo dhaweynta aqooyahan cabdirashiid xasan mataan ayaa waxaa ka qayb qaadanayay haween dhalinyar wax garaad salaadiin iyo mas-uuliin aad u tiro badan markuu soo gaadhay deegaankaasi gorayo cawl ayaa waxa uu mid mid u gacan qaaday dadkii soo dhaweynayay intaasi kadibna waxaa loo soo gudbiyey magaalada boorama wuxuuna halkaasi kula hadlay qaar ka mid a taageerayaashiisa wuxuuna sheegay inuu mar walbaba uu taagan yahay una garab siinayo dhallinyarta sidoo kalena waxa uu uga mahad celiyey dhammaanba taageerayaashiisa sida diran ay ugu soo dhaweeyeen magaalada boorama iyagoo lulayay caleemo qoyan iyo sawirkiisa waa kan isagoo arrintaasi iyo arrin kale ka hadlaya waxaan ku faraxsanahay inaanu jebinayn deynkii hore oo aanu tusnay dhallinyarada indhagaradka uu ah qoyaanka in la geli karo tartan iyo intarada dalka lagu durki karo anigu aniga xisbigii ka soo baxay waxaan uga go-ayna wax kale ma aha waxaa qabsaday xisbigii dagaal dagaalkaas wuxuu ku socdaana waa daadiina ay hortaagan weyn waxaa lanagu haystaa in aanu talada dalka galno oo laga hortagayaa taa weyn marka halganka wejigiisii labaad baan anigu maanta boorama ka bilaabayaa waxaanan idiin sheegayaa inay guushu gacantiina ku jirta haddaan layidha waxa weeye da'yartu iyo intaa maanta aqoonta lehay haddii aanay u tashan mustaqbalka dalkan waxaa inala dagaalamaya waa intii aan talada ka sugaynay ee aan rabnay inay noo noqdaan hogaan iyo tusaale laakiin waxaynu tuseen ay tahay inay la dagaalamayaan horumarka iyo inay la dagaalamayaan daayartu in ay talada dalkan wax ka noqdaan waxaa wax bedeli doonaa wixii noqonaya codkiina waxaanan ku dadaalayaa codkiinu inaanu meel khasaaraha ku dhicin kamida salaadiinta gobolka awdal oo isaguna halkaasi ka hadlayay ayaa sheegay bilaabay hadalka uu aqoonyahanku halkaa ka yidhi ee uu yidhi waxaan ku dadaalayaa inaanu codkiinnu meel cidlaa ku khasaarin dahyarey waad maqlaysiin waa hadal lama ilaawaan weeyaan waxaan aad iyo aad u tixgelinaynaa hadalka uu aqoonyahanku halkaa ka yidhi waxa kale een tixgelinaynaa hadalkii ahaa waxaa la rabaa aqoonyaha dhallinyartiinnaa soo kacaysa in la khasaariyo oo codadkooda meel cidlaa lagu tuuro oo badahaad ku dhammaadaan waxaa kale ka hortegaynaa waa kaa inaad cod xalaala dhiibataan inaad xaqiinna heshaan hadduu aqoonyahanku ku ballan qaaday annaguna mudan aqoonyahan waan ku garab kaagan nahay heeliyahoo waan ku garab kaagan nahay isku soo wada duub oo soo dhaweyntan ballaadhan ee loo sameeyey aqoonyahan cabdirashiid xasan mataan ayaa ka dambaysay kadib markuu iska casilay xubinnimadii iyo musharaxnimadii xisbiga mucaaradka ee u cud taasi uu ku aaneeyey inay kala siyaasadu wanaadeen guddoomiyaha xisbigaasi faysal cali waraabe waa sucaad jaamac qalile tv-ga caalamiga somali channel magaalada boorama